السلام عليكم ورحمة الله وبركاته صاحب يال ميل كاس الدنيا كتشوف ثمن الكسور هذا عيارة يوم مالكة وحن سوق هذا دونا وركي قدام بيا عيارة يوم مالكة تلياني قول لقوم هاد سنة يو رونت إنجليز كم إذا كوكو هاد سنة يو مر كلبوني يد كتشبه إيطاليا ولا تلياني قلت يكون عاد حلو ولا يا بيو أزوري ولا زيرو نقطة يانتا تن مر كلا يكوب بدون كسيجة يا ورمحنا غير جوشي برتغالي حلي جارين يو كريستيانو رونالدو سبعيد زكوب كدوري ده وحن يجي دونا سنغال في إس مساري ده يو وليبا وحن يجي دونا إن nimankii maxay ahaayeen Barcelona xitaa markan ay si tartiib toos ugu biireen tartankii Kylian Mbappe oo ay Dorian Madrid inay ka faramirujaan iyo akhbaaradkan soo qaadan doona saaxiibyal subscribe ka noo saar ku channel ku xisaal ku jiray share ta iyo like tan isku dirgana saaxiibyal ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara soo gudbinta barnaamijkeena waxa ka qaadanaya askuni.com macmiil hadii aad tahay arday daneenayeen wax ku barta wadanka Turkiga waliba qiimo macquula ku soo roo shirkadda askuni.com oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga boqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho Hargeysa Garoowe Galkacyo Baladweyn Jawhar Baydhabo Istanbul kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda ama boqo website-ka www.askuni.com kadigo askuni.com wehelkaaga Turkiga wa maalin kale iyo habeen kale oo ciyaaro xisaab laga ciyaarayo dunida caawana waxa la filayaa inay ciyaaro badan dhacaan oo ay ku jirto ciyaaraha ee xalay hata waxaan arkay xilli dambe Brazilian kuba ciyaarayo 4 gool iyo Ever ku badiyay iyadoo Neymar uu dhaliyay gool finish ku dhisi uu shabaq u gaaray ee waa reer digyeer oo yaa moogtahay waa barigun baa la arkaa saas waxdi baa la arkaa kutiyo qudhiis waa dhaliyay runtii Richarlison qudhiis waa dhaliyay xilligay umada caafimaadka qabta ciyaarisay igu ma ciyaarin daba yaa qada subaxii amal baa la ciyaarayo taa waa taayo waayahay iyadoo ma taqaana waddanka Cameroon uu caawa Algeria wajahayo waa kulan labo lugaha caawa sideed baa la ciyaarayaayo waan arki doonaa Algeria iyo Cameroon kiiso gudba maharis caawa ciyaar hor badan ciyaar weyn baa hortaalo Cameroon bay la ciyaarayaan oo aad u wacdaray sanadkan ciyaari Africa Cup of Nation waa kulan labo lugla weeyaan oo kiiso ki badiya labada ciyaarood ayaa u soo bixi doona koobka adduunka Masar iyo Senegal baa ciyaartu ugu adag oo caawa soo gali doon 10 kaabin iyo barka xataa Ghana iyo Nigeria waa ciyaar kale adag xitaa Morocco iyo Congo waa inuu ciyaar kale aad u adag weeyaan iyadoo ma taqaana kuwa Senegal ka qaadeen Masar ciyaarii koobka Afrika caawa rumaani wuxuu doonayaa markale Maxamed inuu ku garaaco Qaahira laakiin caawa ninka ugu muhiimsan wadanka kan Maxamed Weeyaan Salah kaas oo leh ciyaaradka 20 gool Premier League waana kan ugu goolasha badan waa ninka haysta 47 gool oo xulkiisa waa ninka ugu muhiimsan ee la doonayaa caawa inuu nimankan Qaahira marka lagu ciyaaro iska fogaayo uu doonayaayo ragan uu ku jiray saaxiibkiisa Sadio Mane marka waa ka caawa Afrika iyana waxay ciyaarayaan koobka adduunka soo bixidiisa bay caawa laba kulan laba lugla bay midka koowaad ciyaari doonaan oo iminkuna waxaad arkaysaan oo aad maqleysaan waa wadanka Macedonia xalay taariikh bay sameeyeen historic arbaroon ala buqaha talyaari qalbiga ku jibiyeen isagoo xataa gurigiisa jooga waa Macedonianka jaba jaba iyo laysma dhahin way soo bixi karaan hada jaba jaba idiba reba Italia gurigiisa jooga alla barurigu maxuu wariyay barurigu maxuu ala buq yahay waa kaas Macedonia xalay ku dabaaldegeen Italia runtii xilliga goolka laga dhaliyay Italia inay jab waha iyadoo talyaaniga ay iska weerartameen macna dar weerarka ya oo ay weerartameen war waxay gool ku qoysan arki lahayd waa diyaabi lahayd 92 markay ciyaartu maraysay ya ninki maanta aad weerareysay ka war oo aad weerareysay oo sida ciyaarta loo bilaabay la daqan saashilaad laga gaari aad weerareysay ka war baad daqidi saashilaad ku weeray hal shuud oo xoog badan markaas baan la dowmariyay gool hayidan Roma Itali sidaas baa koobka adduunka looga reebay ya xataa ay ka sirtay baro baash baash baan u aadin ba Itali gool bay raadiyeen oo ay ciyaartu fiicnaayeen si kastoo fiicnaayeen no wal reebay ka waree arabiga kuma lagu wada la yaqaanaba ya alla maxay gool ku qubaysteen habeenka lagu reebay waa kaas iyadoo habeenka dhanaysteen ciyaarta hal shud lagu helay Macedonianka xalay historic bay sameeyeen runtii oo ay u soo baxeen yacni ay finalka u gudbeen oo Portugal bay la ciyaari doonaan kuwa inuu badiyay talyaaniga Balfiri xalay meesha waxa ka dhacay hal iyo barba lagu badiyay xilliga dab laga dhaliyay goolka iyagoo sameeyay xalay 30 shud 4 shud bisba lagu tuuray possession-ka iga hab ugu badnaa 65 haysta kubada corner-ka 16 shud bay sameeyeen iyagoo xataa hal corner aan lagu tuurin ka war kuwa kan ya war xalay Italy waa ku dhacday runtii ya Italy maxay ka qaban lahayn xataa meesha maxay ka Italy Federico Chiesa ma laha ahaan ninka ugu fiicnaa war kuwan maxay ahaayeen Berardigan iyo Immobile midka leeyahay iyo waxa sidoo lagu ma dhaqi karo Verratti goolka iska warwareegaya maanta dhan maanta goolka lagu warwareegaya fajista halwaa haray wala fajista zero noqdo ayaanta tan waa mundiyaal kala dunida uu seegayo bal Fieri 32 shot ka wara xal gool lagu waayay oo yaani Italy uu sameeyay oo shan kamid ay target ay ahayd
toban iyo lix koorno ya talyaaniga ku dhacday markaa oo nimanka Yurub waxay sababay weynaya sanadka koobka adduunka falaydkoodi ku aadanaa inay xalay u duuli karaan inay qadar u duuli karaan sidaas baa lagu kansaray waxa la wariyay fajiiste gurigaaga baasaday sagacun wax ma haysid wax ma taraba tahay 2017 Sweden baa reebay 2017 waxa reebay Macedonia see loo qaata wax ka wax sumar dhac kabiir weeyaan Italia Championski dunida 2016 waxaan ka hadlaynaa waa Championska Yurub ka hadlaynaa sanadka Yurub qaaday sideebad ii dhigi kartaa marna Sweden ay reebay aniga marna waxa ay reebay Macedonia ya jabe jabe yahoo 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 macnaheedu markan ka hadlaynaa Italia marka loo barbaray ku reebayo maxaa kugu dhacay walaal fajiste waa fajiste waa mid kamid wadamada ugu weyn baroniga weeyaan jabe jabe reebay sanad walbaba oo marna 2017 World Cupka maanu imaanba haddana waa kan maanu iman World Cup ka Macedonia ba reebtay oo waka habeenka iyadoo Varati uu ilinta ka dhamaatay xal u barortay maxay xilliga laga dhali wax ma laga qabtaan laha wax ma laga qaban karabe xilligaas gool ma la keenin karaba waxaanu Varati u ciyaarta kadib u sheegay ma fahmi karin wixii nagu dhacay ma fahmi karno maxay la ciyaarta waan maamuleynay waan u haysanay waxay diraan u badino ya qolkiiba ku wada laabanayo qofal buu ka hadlaya masiibada dhacday runti ma nagu filnayn buru waxa ka waxaan ahayn buru hero to zero zero baan noqday buru hero baan ahayn yani yuru waan soo qaadnay oo geesiyal baan u ahayn zero isku bedelay buu leeyahay runtii oo aad buu ninka u qalbi jabay xalay ma ogtahay mid kale Italia inkaar baa ka haysta koobka adduunka tan iyo 2006 markay koobka adduunku qaadayeen habeenkii Materazzi uu bareejeenayay goolkii penaltiga ahay Zidane habeenkii Italy ku guuleysanaysay mundiyaalka dunida ee Germany lagu ciyaaray finalka wixii markaas ka dambeeyay Italia ceeb muyaan i fadhiixad muyaan koob adduun tareen wax kama qaban ba koobkii adduunka 2006 markii uu guuleysanay ba ugu dambeeyay Italian inuu ciyaaro kulan knock out ah nagood maxaa la yiraahdaa habeen lagu dhahayo badi hadii kale waa laga qaadiyo koobka badi hadii kale wad hareysa Italy inay ciyaarto waxa ugu dambeeyay 2006 intee ku taal amir waay 2006 ilaa alaan markay koobkaas qaaday kadib Italia ceeb iyo bahdil bay ku jiraan tusaale ahaan waa 16 sano oo niyajaba Azur markii uu dambeeyay mundiyaalka dunida ay qaadeen kadib maxay Azur qabsatay maxay Bruno ka qabatay ba wax ay ka qabatay oo kale maanu jirin Azur lagu toogay South Africa ciyaaradu way imaadeen groupkay ku hareen iyagoo kula group ah mad qana jaba jabay Uruguay iyo Slovakia iyo New Zealand iyo ay Italy mad qana groupka ku hartay oo ay maradu kaga dhacday kii 2014 groupka geerida bay galeen oo Costa Rica iyo Ingiriiska Uruguay bay ku jiray oo halka guulay gaarin geeska ka gaarin waxay awoodi waayeen sanadkii 2016 bay ahayd oo ay gaari waayeen wareega nag outstage ka ama 16ka World Cup ka kii 2017 group ka ku hareen kii 2014 group ka ku hareen kii 2018 maba ka soo qayb galin ba nag out ka lagu reebay kana nag out ka lagu reebay yaani maba ka soo qayb galayaan ba marka taas waxay ka dhigan tahay waa 4 World Cup oo niyajada 10kii iyo 14tii 18tii qadar inma hadar ma aadayaan rutiyo Italy marka waxa uu wayaan aan ooye albaabkii xiraa ku dhacday marka tan iyo xilliga ka 2006 Italia inta ay badiyeen ciyaar nag out ah oo la badinay 2006 finalka ugu dambeeyay waxaan ay World Cup ka harayaan laba jeer oo gabi ahaanba in ka soo qayb galeen World Cup kood ugu dambeeyay Italy in ciyaaraan wuxuu ahaa 2014 group stage ka Ingiriiska bayna ka badiyeen waa 7 sano ka hor 283 maalmood ka hor bay ahayd in Italia ay koob adduun ba lugtooduba ay saaraan labagt misdeedi ninki Fantura wati xulka 2022 Manchester loo dhibayo historyga waxay noqotay in Italia markii ugu horeysay historygooda yihiin laba jeer isku xigta mundiyaalka dunida inay soo gaari kari waayaan waxaanu ka hadlayn waxay tahay wadanka kale wayaan ugu qaadista badan koobka dunidu Brazil hadduu shan jeer haysto waxaanu ka hadlayn wadanka afarta jeer ku guuleystay baan ka hadlaynaa World Cupka dunidu fajistu waa ku dhacdayo mid kale Jorginho waligiis World Cup isna ma ciyaari doono Jorginho taqaanin jir soo ciyaara ya waligii World Cup ma ciyaari doono wuxuu noqonayaa World Cup xiga sidoo 4 sano jir buu noqonayaa muxuu ka qaban karaa sidoo 4 sano jir hadduu Saan Cusmaan qabaar u yahay oo baroniga meelaha la jirjiiroonaya uu baroniga qabowga iyo barafka uu yahay sidoo 4 sano jir muxuu ka qaban karaa World Cup xiga marka waxa u badan tahay Jorginho waligii World Cup inuu ciyaari doono baa la arkayaa horna uma soo ciyaarin mid kale shalayd uu isaga ma haysataa waana ninkii talyaani ka reebay ciyaaraha dunida hadii cid la eedeenayo waa ninka Jorginho sababtoo ah ma xusuustaa ciyaarihii Israelka kan hadda soconaya koobka adduunka Israelkiisi waa ninkii khasaariyay penaltiga ciyaartii Switzerland waa ninka loo dhigay rigoore xilli dambe ciyaarta waxaase ka badbaadiyay goolhayihii Jan Sommer isagoo isdhahaya rigoorada ku shaqulay iyo macnaha wax kale rigooradan korka loo qaad qaada iyo maxaa Faris Guilan
يا إيطاليا قرر يجوا إلى كوكا دوكا ولا بست روز بو أدي لها قرر لكن ما حد عاي جورجينيو أيا ما تخن نبر كأو سهرت هاي حالها ديل أو يقف وها أو يجورجينيو ما دام إسقوها نكلو بيجي لما بنلتي يدو ما تخن أو يوروجي رجارو خساريجي أيو هدنا محارد عيارتي سويسران دمات كي هدي جول كاس إيطاليا ولا ليلها إيطاليا ستوس أصلا بحلا عيارها إن رجارة داس أو خساريجي كان إيطاليا نقوله مستكانين تلبات ما أنت أنا محل مروه خش جعلان إمسدوني إما بلثلسو قاري لهم بقى مسدوني بان إني مكرابتي وحن أونيك خلو يري رجورونيك أن إيطاليا كخساري ولا يهي ولي جاي وإذا بتجونان دونا مرور أنت كلام ولا شيء يعني لما إلى أبي دون ولي جاي مداس بعيد أبي دون تولى ولي جاي ما هري دون تا أو حليني دارا ورواك أكيد إيطاليا رأبي ولي جو ما تسن دونا ور ولي جاي ولا شيء تاني ما هري دون تولى يهي رجورونيك أن إيطاليا كخساري ورباج جيب باش كهري ويسي كانوا ولا يهي ما هري دون تولى جاي وإذا بسعود أن تقول لي هي إن إيطاليا أنا جو صابوها إني وركا في سجاهران مرك هدوني كان عياري هاد إسرائيل كسر الله هقول كيس بنلتي الله هدماتك توصل له هذه لها وحين أسعود إيطاليا وجيران لبيه ثمان سنة أو وركا بلا أنا ميدا كله لوقت مزدي دي وركا كوي وين وهي صلاة يوروغي ويقعدن إبي كلها تلبو كوب كا وركا كوي وين بلارنا يوروغي هيكو حيسبيان جولاي لبو كلها تكو إيطاليا وهي كو جوليستين يوروغي لو كلها تبي كو جوليستين سبتمبر لاتيكو إيطاليا واحد سمي ريكور تاريخ ذا ودن كأمبيتيكو قدر كسمي حرالك إيفا مارس لاتي لبنا إيطاليا وحكارين عياراكو كدوني ذو سنة كي حلقي سنة دي اللبات أو حريرة أما ماركي اللبات أول كب حريرة كهريا ويان وليبا إيطاليا وحونا قنايا ودن كي أفراد أو يورو غصو قادي حدنا أوودي وايي إني والكاب كي حيقو صبحان خورا وحسان قود عضي يوغوسلافي تواس ديدي دمبر كساشي أفرتي غريقا اللو كل يحدي يو إيطالي أو إساقو يورو غيست إميكو سيغي عياراها كان ميدكالة إيطالي مادو عين حتى وليكي قرغيستين لغو قراعو عيار والكابا وقرغيستكو عياري قرم حوتريا ولتا سنقبا حاليكاد لي سنقا والله جاكي هوري قول هياش عوري ساقاش الدقو قرغ قرغ وحو ماهم برو الدون قرغ لسكوري ويورو معنا ما أنت قرغ وحو ماهم بريو ودما ذا قرغ وذا لقرغ بي ياوري وين دعدي حال إيطاليا وقبستي إيطاليا مركب ومركب قرغيس والكاب عياري سسرابة لغا بدني قرغيس ويان oo sagaal iyo konton ciyaarood oo markan ku horeeyay ciyaaraha istareebka adduunka ay gurooda ku ciyaaraan Italia marna lagama badin Giro Immobile ayaa wariyahan waa lagu leeyahay runtii waa matarwa ya al mahu karu zera yahay laasib buku fi aya muyani waxa lagu leeyahay Italia waa la way doona kolba xamaasadoodii markay heesayeen Italia marjiga iska keenayaan oo habeen ka saar u qayliyaan kolba waxa loo xis doona leeyahay horto meesha niman awood laba arkin ee koob adduun wax ka qaadi lahaa lama arkin ba hadda dadka hadda arkay xalay waxba kama keenin koob adduun kolbu waxa loo xisi doonaa la tabi doonaa kaliya marjiga ay taageeri jireen markay marjiga ay taageeri jireen ama qeylada ay qeyli jireen marka heeska calankoodu qaadayaan intaas bay caan ku ahaayeen lagu xusnaan doonaa oo la way doonaa hadaba saxaafada Italiya aad bay dhulka lu marayaan Italiyaanka jabki xalay ka keenin ciyaaraha kan koobka adduunka oo qadar inay ka qayb galin saxaafada Italiya aad bay arkaas ugu falceliyeen iyadoo ruti saxaafada Ingiriiska iyo taageerayaasha Ingiriiska ku maadsanayaan wadanka kan Italiya maadaama Italy uu aha ku Ingiriiska ka qaaday Yurub ay ahaayeen Ingiriis xalay barf ba maray xataa falanqayaashooda iyo dadka u dhashay wadanka aad bugu faraxsanayeen waxaan ku maadsanayeen hadalkii ahaa Italia Ingiriiska markii hore wuxuu lahaa koobku wuxuu iimaanaya England buu lahaa koobku London buu iimaanaya Italy ugu jeebay koobku wuxuu ugu dambeeyay Rome buu iimaaday biiraadeen imigu waxay leeyihiin okay koobka adduunka Rome buu iimaanaya bay leeyin way ka arsanayaan way ku maadsanayaan oo waxay ku faraxsiiray Ingiriis in Italy xalay ka harto koobka dunida Lineker ayaa ka mid ah dadka ku maadsaday Italianiga in jeebka ku dhacay hatta Fabrizio Romano oo Italian journalist ah wuxuu sheegay xalay wixii dhacayna yahayeen masiibo lawth misdeedi ee 2022 oo laba jeer World Cup ka la waynayo it's coming Rome hadii ka saartaa liri macnaa koobka Rome imaanayada hadii ka saartaa liri xalay ugu maadsanayo taageerasha ku maadsanayo Ingiriiska midiga Roberto Mancini ayaa mustaqbalkiisa hadda ka fikiraya kadib markii xalay dhacday in wadagiisu dii laba shoot uu tuuray oo shaqmi target ahayd koobka duugan ay ugu hareen tababar mar wax laga weydiyay mustaqbalkiisa waxa uu sheegay war arki doonaa wari ya hadda qof walba wuu jabsan yahay laga mar hadli karo mustaqbal markuu xuri waan waa ka fiirsan doonaa mustaqbalkiisa uu ka fiirsan doonayaa inuu weeyso kooxay saglaabtu doonaya waan tababari u qaaday Man City horyaalkii ugu horeeyay Premier League buu ahaa marka hadda xataa xuri tababar madax xulkan iskaga fariistay uu doonayaa marba hadii weeyo waan arki doonaa Mancini waa socdaa xitaa madaxweynaha xiriirka kubada cagta Italia Gabriella Caravina ayaa isna sheegay inaan rajaynin in Mancini uu xulka iska dhiibo waxaan rajaynayaa in Italia inuu sii wado Yuroga xiga ya wuxuuna ka rajaynayaa wuxuu leeyahay waxaan ka rajaynayaa Mancini inuu xulkan tababar u sii haado waa yahay xalina waa kan marka Italia xal sidaaba ugu dhacday fajiista marada ka dhacday maxaa salaamo ya durkina gala
iska fiirsad World Cup-ka ya bayaan tan talyaani wariyahan ma haystaan yaqay wariyahan la hubo ma hayaan Italiya qayaan tan wax qaba karaya ya al jilkii dahabiga aha law kulixdi dhamaadeen law kulixdi jilkii dahabiga maarta weerar saanu iska aha si loo kala safal la way ya guinta ma la qanciya Mainzag ya la qanciya maxaa Majlardina la safa Maluka Toni ba ciyaara Madalbiera ciyaara hatta Totti ay jooga dhaxda raga ku joogay ma Camoronesi ma Andre Pirlo ma Gennaro Gattuso gadaal waa lu hubay xal jirin hadda isagoo dhaawacba soo galay kii kale uu ciyaari kar waayay ma Materazzi ma Nesta ma Carnavaro hatta Barzagli waa joogay baan maleynaya halka Carosa joogay dhankan Zamrotti ayaa ku jiray waxa sadan sheegay waa wax niyadeedu ku jiray wayaan waa wax la xusan karay wayaan ma aha wax hadda imu qaray ma aha laakiin waa ragii ugu fiicnaa Italiyaanka wayaan laba kulan xidhi markay koobka qaadeen kadib Italia nag out mo iman wuligeedba laba jeer group ku hareen iyo laba jeer inuu ka soo qayb galay gabi ahaanba marka intaas waxa wayaan Italia waxaan ugu raftay waxay tahay waa arinka adduunka ugu hadlaynta badan wayaan wadanka afar jeer guuleystay mundiyaalka dunida baan ka hadlaynaa waa yahay xali Portugal Ronaldo ma dhal laakiin Jota waa dhaliyay goolkiisa way baxsadeen saddex gool bay ku badiyeen Turkiga saddex gool baa lagu diray hadda Portugal wuu soo gudbay hal ciyaar final baa u dhiman still Ronaldo booskiis koobka adduunka cidna kama haysto maxay training dhibi lahaa isagana waa wal reebiba Diego Jota waa laga yaabay inuu shan gool buu dhaliyay uu ka dhaliyay World Cup 2022 sareebkiisa shan toban waxay ahaayeen madax Ronaldo xataa kaya wuxuu wariyay madaxdu qatar badnaa Diego Jota saddexdii ciyaar soo raafatay xulkiisa kooxdiisa uu ciyaaray Arsenal buu ka dhaliyay Nottingham Forest buu ka dhaliyay Turkiga uu ka dhaliyay waan aad u qatar badan Turkiga laba laga hormaray halay dhaliyeen dhamaadkii 3 daqiiqo ciyaar markay maraysay ayu yal masriga hore helay rigoordi qasaar leh yahoo kadibna markaa turkii rigoor uu qasaaray mid saddexada lagu darayo sidaa ciyaar loo reebay Portugal Macedonia bay la ciyaari doontaa habeenka soo aadanay talaada Poland Sweden talaada bay ciyaari doonaan ma ogtahay Port marka Macedonia oo soo raad Italia Portugal bay la ciyaarayaan ma la waxa leedahay Ronaldo kuwaas waxa ku doowaa dardaraya ma ogtahay Italian iyo Portugal isku mid maaha inkastoo banuu naclaab uu yahay oo Italian weyn uu reebay Macedonia laakiin Portugal ragu wariyana haysta wayaan ma aha nimankan dadka laanta haysta Domenico Berardi uu habeenka nasaga baahlo isaga qabaysan iyo goolasha maaha hadaba laakiin tababaraha Portugal Fernando Santos uu ka digayaa Santos uu ka digayaa Macedonia wuxuu leeyahay Macedonia way cadeysay waxay tahay hadii xal Italy reebeen uu ugu digay wulish wuxuu leeyahay nimankaas han ugu yasina imigu sidoo kale xal waxa booska koob adduunka xaqiijistay wadamo waaweyn oo kale sida Saudi Arabia Japan Ecuador iyo Uruguay imigu waxa guud ahaan koob adduunka booskooda xaqiijiyay Qatar Germany Denmark Brazil Belgium France Croatia Spain Serbia Switzerland England Netherlands Argentina Iran Saudi Arabia Japan South Korea Ecuador Uruguay wadamo yar baa kulba la sugayaa caalamko soo dhameystiri doona ajab ay ku jiraan oo hebeenka yuun u ciyaari doona waa yahay Uruguayna xali maadaama ay soo gudbeen waxay hadda xaqiijisteen booskooda World Cup-ka waxay noqon doontaa Luis Suarez iyo Cavani markoodi afraad ay World Cup ka soo wada qayb galayaan bay noqon doontaa taa waata garad walba hal laga yaabay war dharkan gududo markuu wato ee Wallis waa markuu ugu qatarta badan yahay ninkan waa inaan caadi ahayn garad waa nin weyno xali free kick fantastic buu dhaliyay waana free kick ugu horeeyay uu dhalinayo tan iyo Eurogii 2016 markaas uu Ingiriiska ka dhaliyay waana firigii todobaad uu dhalay wadankiisa taariikhda aad buu baashan ugu qatar badan ninka kaayo garayd xali habeen qurux badan buu qaatay runtii taa waa taa iyadoo xali tirni xataa uu dhaliyay xulkiisa goolkii ugu horeeyay Scotland tirni waa midka Arsenal uu jooga waan isagu aad u qatar badan oo taa waa taa xilli garad bayl uu cambaareeyay yaan u jaabay saxaafada Isbaanka gaar ahaan wargeyska marka isagu cambaareeyay waxaan ku tilmaameen ninka saacadii la soo raaf ka hor ciyaartii xali wuxuu ku tilmaameen uu yahay ninka kan sun ku dhex jirta Real Madrid lacagtana iska dhuuqa mishaar buska qaata mana uu ciyaar Madrid bay leeyin kadib Real Madrid guldareey ka soo gaartay Barcelona bay wali daba socdaanay waxay leeyin waa Barasaid bay leeyin waa wax qurna oo Madrid ku dhex jira buu ay leeyihiin waxana ninka kan Madrid uu la qaaday 14 koob waayihiisa waxaan ku dhawayaa xagan markuu dhamaaday inuu kooxdiisa ka baxo laakiin wuxuu yiri mar wax lagu weydii kuwa inay isagu saa u af laga deeniyaan waxa uu yiri waa in iyagu naftooda ay iska xishoodaan ya inay naftooda ay u xishoodaan bay taabu leeyahay marka saxaafadu aad bay Spanish u daba taageen ninkan bayl warku weyn wuxuu yahay Lagiube waxay qortay Barca xataa inay ku soo biir tartanka lagu kale tartanka Kylian Mbappe wal Barca waa iskeen tibal leeyahay ninkan waa free moogtay ya mishaar ba labada dhinac ay ku tartami doonaan saacadii ugu dambeeyay wargeyska uu afka dheer Francisca ayaa soo wariyay in Barcelona ay hadda u tartamayso saxiixa Kylian Mbappe mid kale Laporte waxa saacidaya heshiiska Barcelona ee shirkadda heshiiska hadda ka siixanayaan ee magacooda haysiinayaan xagga soo socda garoonkooda xataa qayb ka siinayaan ee Spotify shirkaddan ayaa Barca caawin doonta waa leeyahay iibka ciyaartooda lagu magacaabo yacni la wareegida ciyaartooda kan ee Kylian Mbappe marka Barca qulaydu ku soo biirtay leey tartanka Kylian Mbappe ya Laporte uu tartamayaa wuligeed bay madaxana Beckham iyo ku soo tartameen iyo Ronaldinho
iyo rag kale waaweyn la boortay ninka liraado Paris iminkana Kylian Mbappé xataa iska tiba leeyo diyaar buu yihiin walow Mbappé mar badan lagu qalqalinayo Real Madrid halkaasna aad ugu dhow yahay laakiin waxa leeyahay Barcelona aad buu karsiyay madaxweynadeeda baa leeyahay inuu ku tartami karo heshiiska Kylian uu ka dulqaadi karo kuwa ka shirkadda kan Spotify bana Barca garab ku siinaysa baa leeyahay oo Barca heshiis dhaqaale badan ku helayaan ka heleen mid kalena Badri Saadi la soo dhaafay Real Madrid buu ku maatsanayo maalintii ku garacay ciyaaraha waxa uu yiri hadda koor baan la tababarnay wixii ugu yiraahdeen adiga level lagu ciyaaro kooxdeena macmaniid bay u yiraahdeen buu leeyahay laakiin imigu waxaan ku faraxsanahay buu leeyahay inaan Barca u ciyaaro todobaadkan classic buu ku ciyaa u ciyaa ayuu iyagu ka badiyay si fiican u ciyaaray isagoo inuu 3 gool dhaliyay caawiyeena gool hadda ka hor waxa ugu yiraahdeen buu yiri waar waxaan wariyaa heerka lagu ciyaaro nin heer lagu ciyaaro Madrid Madrid bay ugu yiraahdeen buu yiri wiilka iyagu soo maray ma ogtahay xilli la sheegay biishi in Badri Neto ay qayb ka dhigeen liiska ciyaartooda ay weerarkooda ku xoojinayaan xagga soo socday suuq kala wareegayaan baa la yeeyay biishi aad bay u warsan yihiin oo ninkan bay ku darsanayeen Wolves Wolves uu ciyaara xilli Pogba la sheegay inuu aadi karo midkood Juventus ama PSG sidoo kale waxa la filayaa baa uu leeyahay inuu ku dhex biiri karo kooxda Ingiriis ah oo ka ciyaarta ciyaar Ingiriiska laba koox weyn baa ninka u gambasan baa leeyahay oo doonaysa oo xataa ninkan ma inuu soo ciyaarta isma dhahayo koox kale baa qaadan karta uu leeyahay kooxa Ingiriiska ka dhisan oo salaatan sanjirka kan ayaa soo joogay 5 sano Man United iminkan waxa la filayaa inuu kaga bixi doono free saaxiibyaal nabadgelyo.